habeen wanaagsan. Halkan waa KNN ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Ra'iisul wasaare Roobloow kulan looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya la qaatay ururada bulshada rayidka oo ay dhowaan wakiisheen xubnaha mucaaradka. Hogaamiyaasha mucaaradka oo si kulan uga hadlay nin hubaysan oo ka tirsan ciidanka dharcad oo Muqdisho ku rasaaseeyay dad shacab ah oo barnaamij dhigayay. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho sheegay in shirkadaha daabacaadda ay diideen in la daabaco boorarka looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada Hirshabeelle maanta su'aalo weydiiyey taliyaasha ciidamada amniga ee maamulkaasi. Barnaamij looga soo horjeedo sicir bararka iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maanta ka dhacay magaalada Garoway. Iyo weerar khasaare sababay oo ka dhacay magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka. Warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad malee kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa habeennimo sabti ah taariikhda ay ku beegan tahay 26ka bisha 12aad sanadka 2020 ca waxaanu warramay wariyeyna Cabdullaahi Kulmiye Cadow aad baad u mahadsantaa Yunis Duran warka raadiyo Kulmiye oo dhameystiran kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu la qaatay ururada bulshada rayidka ah oo dhowaan ay wakiisheen xubnaha mucaaradka ah Yunis Duran ayaa inoo haya warkaas Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay ururada bulshada rayidka iyo xubnaha ka socday culimoodiinka Soomaaliyeed kulankan ayaa looga hadlay intuu socday muranka xoogan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya sida dalku uga dhici karto doorasho la isku raacsan yahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in burbur ku yimaado dowladnimada dalka kadib kulanka waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Ismaan Muxdin Shaatax isagoo ka warbixiyay waxyaabaha looga hadlay kulankan ee la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka kulankaas oo loogu hadlayay loona wada tashanayay arrimaha la xiriira doorashooyin wasaaraha wuxuu warbixin naga siiyay socdaaladii iyo dadaalada ee dawladda ka wada arrimaha doorashooyinka kuwaas oo ugu dambeeyeen socdaaladii uu ku tagay Koonfur Galbeed Puntland iyo Galmudug isagoo midba dul istaagay qodobadii kulamadaas looga hadlay oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka sidoo kale xubnaha bulshada rayidka iyo culimoodiinka waxay la wadaageen talooyin iyo aragtiyo la xiriira sidii dalka ugu dhici lahayd doorashooyin ku dhaca jawi nabdoon isla markaasna lagu xaliyo dabashooyinka jira wada tashi iyo falqeyn dheer kadib kulanka waxaa la isku gartay arrimaha hoos ku qoran koow wasaaraha wuxuu soo dhaweeyay doorka bulshada rayidka iyo culimoodiinka ay ku aadan xalinta dabashooyinka jira ee la xiriira arrimaha doorashooyinka qodobka labaad waxaa la isla gartay in wax kasta oo qalqal geli kara nabadda iyo dowladnimada la joojiyo isla markaasna laga hortago ereyada xanafta leh iyo ficilada keeni kara xasilooni darada qodobka saddexaad in la ilaaliyo lana fuliyo heshiiskii 17 September ee saxiideen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dowladda federaalka isla markaasna wixii tabasho jira lagu xaliyo wada hadal heshiiska dhexdiisa ah ugu dambeyn shirka waxaa la isku raacay in kulamada la joogteeyo si markastaba isha loogu hayo waxyaabaha soo baxay murankii ugu adkaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya taasoo keentay in la iska barbardhiso laba guddi doorasho oo ay kala magacaabeen dowladda iyo mucaaradka sidoo kale waxaa waqti xileedka hay'adaha dowladdu yahay mid ay ka arsan tahay muddo kooban iyadoo weli uu jiro muranka doorashada maalinba maalinta ka dambeysana cirku isku shareerayo khilaafka arrimahaasi ka taagan mucaaradka iyo dowladdu ku eedeenay inay boobayso doorashada halka dowladda iyo mucaaradka iyadana ku eedeenayso inay diidan yihiin in doorasho dalka ka dhacdo sidoo kale kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo maanta magaalada Garoway xarunta Puntland ay gaareen wufuud ay horkacayaan gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursa Sheekh Cabdiraxmaan kan aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo qaar ka mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya halkaasii oo lagu wado inuu ka furmo kulan looga hadlayo doorashooyinka madaxweynaha Puntland ayaa caawa Garoway ka wado kulamo uu la qaadanayo qaar ka mid ah wufuudda halkaasii gaartay Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa ay si kulan uga hadleen nin hubaysan oo ka tirsan ciidanka dharcadda oo Muqdisho ku rasaasiyay dad shacab ah oo banaanbax dhigayay Liibaan Nuur Xasan ayaa warkaas inoo haya Midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyay ee dalka iyo dibadbaxyaal shalay in la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dharcadda oo ku rasaasiyay magaalada Muqdisho
kulanka oo qaatay saacado ayaa markii uu soo gabanqabeeyay musharaxiintu waxay la hadleen warbaahinta waxayna dhacdadaasi u cambaareeyeen si aad ah. Dhacdadii shalay ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabadsugidda qaybtooda dharcada ay kula kaceen dad u badnaa gabdhaho dhigaya bannaanbaaxyo ka dhanaa madaxweyne Farmaajo ayaa abuurtay hadalhayn badan. Gudoomiyaha midowga musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed oo markii kulankaasi uu soo gabagabeeyay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay inaysan caburin dadka. Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta aan kugu yeerno waxa waaye dhacdooyinka ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustoorada lagu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan dowladnimada ka soo horjeeda ee aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed in arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay in dadka xurriyadooda darteeda fikirkooda dartiisa xurriyadooda loo qaado. Mudaharaadku waa sharcigooda ognahay, waa ognahay mudaharaadku inuu silmi ahaada waaye ama mudaharaad nabadeed. Gabdhahaas hadda hubay wateen lama dhihi kare oo hubmo wadane mudaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlana ka waantoogaano marxalad adag oo xasaasa lagu jira u baahan in la faryasuuliyo doorasho intaysan dhicin. Waxaa lagama maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku kaliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso waxaan la filaynaa ka imaan kara. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinaynaa, maxaa yeelay xuriyatu lqowlka iyo xuriyatu ra'yiga iyo xuriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol, la-aantoodana waxa dowladnimadan u duntay oo ilaa hadda usoo naqan lahdaba. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo, dadkii la xiray iyo kuwa xiran oo xaqdarada ku xiranna ayagana aadan ugu xunnahay. Dadka la soo deeyeyna waa wax la xaqiijiyey waaye. Marka laakiin dowladdu inaysan u qaadanin haddii dadka laga aamusay in oo la baqay baqdan iskulama joogna, waxaan rabnaa inaan iskula joogno sharci, sharcigana inaan wada ixtiraamto. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo madashaan waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo doorasho xora oo xalaala. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dalbaday in meel fagaare ah lagu maxkamadeeyo ninkii hubaysnaa ee shalay Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Banaadir ku rasaaseeyey dadkii haweenka u badnaa ee halkaasi ka dhageeyey dibadbaxyada ka dhanaa madaxweyne Farmaajo. Isagoo gabar ku haaya bustoolada riday kuna ridayna, waana cambaareynayna, waa ficil aad u xun, waana in sharciga la horkeenaa meel la og yahay oo male aana sharciga lagu horkeeno, maxaa yeelay jid dhexdiisa waxa isku sameeyey. Soomaalida dhaqankeedana waa ka soo horjeedaaho gibir oo bustoolo lagu ridaa lagu qabanayo iyadana laftigeeda waa inaa ogaatiin. Dadka la xirayna, yacni dadka u xiran hadda dowladda oo ugu xiran ama ay daba joogto oo gurigooda ay ka raadinayso, ayagana waxaan leenahay laga leexdo. Annaga waxaan taageeraynaa qof kasta oo Soomaaliya oo dowladdu ay dulmi ku hayso. Maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhay bannaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo meelaha qaar ay ciidamada ammaanka uga jawaabayeen rasaasi ay u kala ceeliyeen dadka. Sidoo kale waxaa xabsiyada la dhigay qaar ka mid ah dadkii dibadbaxyadaasi soo abaabulay iyo kuwii dhigayaba, iyadoo markii dambe qaarkood la sii daayay halka kuwo kalena weli lagu baaqayo in la sii daayo. Bannaanbaxyadan iyo eedaha isdaba jooga ee ka imaanaya musharaxiinta mucaaradka ah ayaa salka ku haya khilaafka hareeyaha arrimaha doorashada Soomaaliya. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in shirkadaha daabacaadda ay diideen in la daabuco ama la sameeyo boorar looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya. Qaar ka mid ah dadkii shalay bannaanbaxa dhigayay oo ciidamada dowladda xireen kadibna la soo daayay oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda ay dhibaatooyin badan ku hayaan shacabka, isla markaana ay kala kulmaan xarig, hanjabaad iyo sidoo kale in loo diiday inay tagaan goobaha lagu daabaca boorarka banaanbaxyaasha. Meesha lagu daabaca boorarka banaanbaxyaasha ayaa waxa ay sheegeen shacabkan in aan marnaba la ogolaan doonin in ay markaasi daabacaan boorar lagu soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waxa ay ciidamada amniga ugu baaqeen in ay ka fogaadaan dhibaateynta shacabka oo la rabay inay ilaaliyaan, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan banaanbaxa ilaa ay ka helayaan doorasho xor iyo xalaal ah oo bulshada Soomaaliyeed ay wada dhan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu baaqeen shacabkan inuu ilaaliyo dastuurka dalka oo ay bulshada Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo maanta hadlay.
sida ogtihiin bishale dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood ku soo abaabulay oo fikirkooda cabiraya oo aan hubsidanin oo cidna foodeynaynin oo xasiloonida iyo nabadda aan ku ahayn Cali Raahdaay cun qabteen ayaa nin hub wato soo weeraray oo la sheegay inuu ciidanka dawladda ka tirsan yahay xabadaana lagu riday markii dambe askarka loo wacday waana la xiray waana la jirdilay dhowr saldhig aan isku keen marsiyay ugu dambeyn xalifidkii ayaan aniga iyo walaalahay ila wiilowriya ah aan lahayay kasoo baxnay xabsigii dawladda Soomaaliya markaa waxaan ka codsanaynaa inay dastuurka ilaaliso sharci wadanku u yaal ilaaliso doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo inay ka shaqeeyso taas cid aan ugu dambaneyno malahan maalin walba soo bixina banaanka usoo istaageena ama han dilaan ama xabad han uridaan ama han xiraan ma uga gamban doono mana uga cabsi gelin doonaan xaqeena waaye dowladnimada iyo sharciyana waa ilaashaneena insha Allah bidnillah shirkan jaraayid maanta waxaan ugu talagalay inaan uga hadalno banaan bixii shalay iyo sidii loo aqaladeeyay iyo dhibaatadii maaragtay loo geystay dadkii sida nabadda ah u soo banaanbaxay oo cabirayay aragtidooda ku aadan doorashooyinka iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya iyo habsami socodka doorashooyinka dhalinyaradu soo yimid inay inta cabiraan oo gudbiyaan taa marka ay sameeyeen isu soo baxeen waxaa dhacday nasiib darro in maxaan ku jiraa ciidankii dawladda ay ka hor yimaadaan cabadeeyaan la dhacaan social media aan adkaarkaysan dhibaatadii dhacaysay meesha iyo wax dhibkii loo geystay gabdhahan hareerahayga taagan taa mid lamid ah waxaa jirtay taa oo ka sii horeysay xabsi loo geystay ama xarig loo geystay aniga haddii aan hadlaya anigoo hawlahayga caadiga iska wata rabay inaan maaragtay boorar ka daabacado birintarada wadanka mid kamid ah subax hore abaar 11 ayaan maaragtay isku soo baxay anoo rabay inaan boorarkaas daabacdo madbacadaha wax daabac mid kamid aan u tagay waxay u yiraahdeen imey waxba kuma daabici karno sababta ah annaga dawladda ayaa noo diiday inaan maaragtay dadka wixii mudaharaad ku saabsan inaan waxba u daabicin waxaan kamid ah dhalinyaradii banaanbaxa ka qayb gashay shalay oo yacni sida xaq darada ah waxba ugu ridaaye ninka askariga inuu yahay la sheegay aniga wax yar ayaan ku dareeyaa ma badinayo annagoo gabdhii Soomaaliyeed ah shalay madaxweynaha waan u soo banaanbaxeenay ayadoo waliba uu madaxweyne wadanka ka yahay Xasan Sheekh annagoo dhahayna Xasan Sheekh dastuurka iyo sharciga ha ilaaliyo oo doorasho xaq ah ha qabto midas ma aheyn inaan annaga yaani aan qolo gaar la jirno waxaan ilaalinaynaa sharciga wadanka 30 sano ayaan burbur ku soo jirnay ku dhalanay intaan kula eekaana mana rabnay inaan burbur mar labaad ku laabano mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta su'aalo waxa ay weydiyeen taliyaasha kala duwan ee ciidamada amniga ee maamulkaasi Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray kulankan ay yeesheen madanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleed Hirshabeelle oo shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxaa ajendihiisu ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay taliyaasha ciidamada booliska iyo nabadsugidda taliyaha nabadsugidda dowlad goboleed Hirshabeelle gaashaan la dhexee Cabdikariin Cumar Kulmiye ayaa warbixin ka dhiibay xaaladda amniga deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Jowhar taliyaha booliska gobolka Shabeellaha dhexe gaashaan la sare Aadan Yaro Xuseen ayaa sidoo kale halkaasi ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen labanada baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle ku aadan xaqiijinta amniga caasimadda Hirshabeelle ciidamada booliska doorka ay ku leeyihiin waxaana uu sheegay taliyaha booliska gobolka Shabeellaha dhexe in ciidamada booliska ay wadaan howlgallo looga hortagayo weerar ka dhaca gudaha magaalada Jowhar inta badanna kulankan xildhibaanada baarlamaanka ay maanta lahaayeen ajendihiisa uu ahaa su'aalo lagu weydiinayay saraakiisha nabadsugidda iyo booliska ayaa markuu soo gabagabo kadib saxaafadda la hadlay xogeyaha baarlamaanka Cabdiwaaxid Odaariyaad bismillaahi raxmaani raxiim kan fadhigii koowaad fadhigiisii 11aad oo qabsoomay maanta oo 26-ka bisha December 2020 ah waxaana ay madashu ahayd oo ajendaha ahaa looga hadlayay dooda arrimaha amniga iyo su'aalo weydiin ku saabsanayd mas'uuliyiin ka tirsan laamaha amniga golaha waxaa hor yimid taliyaha nabadsugidda taliyaha Cabdikariin iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Aadan Yarow golaha gudoomiyaha golaha ayaa shir gudoominayay fadhiga kulanka 11aad oo maanta oo sabti ah dhacay loogana hadlay arrimaha amniga waxaa warbixin looga dhageystay taliyaha nabadsugidda taliyaha Cabdikariin warbixin dheer oo ku saabsan arrimaha amniga iyo howlahooda iyo waajibaadkooda kadibna gudoonka shir gudoonka ayaa wuxuu u furay
سؤال ويدين حلي بنظا إلى ترح اللي معنا يا سؤال ويدي وقصف سنيد دمان أرمها أملقة تليها أنا وحوق الجوابي مدمد هنتي أرمى أني أوجارة ما دام هيد صحافة وحكاة هاي عندي بالجوب كلا كان سدا يقصو قبل جوابي وجيت ك لقاها اللي هي هيد ما دام عاصمة هير شبل لأي تهاي هنتي نبديت بدنا أرمى أمني جانا هنتي جابس بدنا وكجري وهنتي مجرد الجوهر حلبان هرينا لوجود لي أسبوع حتى أنصار ضعفناهنا حلبان كتر سن حلبان هذا قرها قرح لوجي استجور جيسي كنا ضعوا عمي حن الله ورجينا إنه عاصمة تامسية كلن كمان تحلبان هذا أي كيشان حقيقين تأمني جا مجرد الجوهر عاصمة هرشة بلا يدي جانا ذا كلا سؤالها هو يدينا ين تراكيش عندما بوليس كنا بسوق دايا وحو إيمان يا حل دوان وار القرح الغدا وعي حلبان كتر سن برلمان كدولة جولات كرشة بلا وار الكاسو قد عي جدها مجرد الجوهر عاصمة هرشة بلا بشر على الدائرة دي كل مية جوهر مجالدة قرو وقو عاصمدو اها مامول قبلايد كبنتو لانا واحا ماانتا كادا عاي بنام باح لوغسو هرجيدو سعير برر كا ايه ديد مدى لعاكتا شينكا صوماليقا اه علي إبراهيم عبد الله علي صحيفة ايا وركان انو هاي magalada garow ee gobolka nugaal ayaa maanta waxa ka dhacay barnaamij lagu cabanayo sicir bararka ee diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii la soo dhaafay oo murun xoogan ka taagnaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga dadka barnaamij dhigay oo dalbanay in Puntland ay wax ka qabato sicir bararka ee diidmada shilinka Soomaaliga ayaa socod dheer waxa ay ku soo marayeen wadooyinka waaweyn ee magalada garow sidoo kale waxa maanta xiran dhamaan goobaha ganacsiga iyo suuqyada kala duwan ee magalada garow ee gobolka Nugaal kadib markii ganacsatadu ay diideen socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ganacsatadu waxay ku doodayaan in Puntland aysan ogoleen inay canshuurta ku qaado shilinka Soomaaliga sidaas darteedna lacagta shilinka Soomaaliga ka socon laadahay dhinaca Puntland khilaafkii ugu xumaa ayaa xilligan waxa uu ka taagan yahay socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanada Puntland iyadoona arintan walaac xoogan ay ka muujinayaan shacabka ku nool magaalada sidoo kale arintan ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay dadka danta yar ee isticmaala lacagta shilinka Soomaaliga kuwaas oo aan haysan dollar ay wax ku iibsadaan kadib markii shilinka laga diiday isticmaalka suuqyada magaalada Garoowe waxay noo haray wararka dibadda ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhaawacantay weerar ka dhacay magaalada Berlin ee xarunta wadanka Jarmalka maanta oo sabti ah sida laga soo xigtay booliska magaalada Berlin afar qof ee dhaawacantay ayaa waxa ay da'doodu u dhaxeysay 30 ilaa 24 sano jir dhaawaca dadkan ayaa waxa wuxuu ka dhashay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay goob ay ku sugnayeen dad shacab ah sidoo kale booliska ayaa sheegay in ninka weerarkaasi geystay ay lugta ka dhaawaceen isla markaasna ay hadda baaritaan ku hayaan waxa ninkaasi ku kalifay in uu ficilkaasi ku dhaqaaqo wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi ay soo qaadeen koox burcad ah iyada oo haddana ay hay'adaha dambi baarista dalka Jarmalku ay baaritaano dheeri ah ay ku sameyn doonaan ujeedka weerarkaasi warkii oo aad kala socotay radio kulmiye dhagaystayaal caawa waa naginta